maalmihii ugu dambeeyay shacabka reer Soomaaliland waxay aad u hadalhayeen goobaha ay isugu yimaadaan iyo goobaha baraha bulshada qaadka xuduudaha Soomaaliland ka soo galaaya iyo waliba diyaaradda Ethiopian Airlines ee ka soo degta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa Cigaale International Airport. Haddaba waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka mid ah xubnaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: wasaarad baa hadda la isweydiiyey, qoliyaha horena way la weydiiyeen, oo waxa weeye number one waa qaadkii, number two waa diyaaraddii. Diyaaraddii waa ogtihiin hadda way soo yaraanayaan dadka kale, afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baanu waxaanu kala galay inaanay soo qaadin dad baasan jara oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayeen dalalka waqooyiga Mareykan, Kanada iyo Mareykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax baasan jara gebigooduda. Halkan waxaa jooga baasan jar fara badan, maanta meela ugu badan yihiin boqolyo googo bay halkan ka qaadaysaa. Marabaadka ayantii dhowto waa ugeedano, markii Soomaaliya dayadu ay sheegato hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay, uma sii daynayna keli ah inay maalinta inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya ugu hayno, maadaama aynu daynaku manihin dal la aqoonsan yahay. Iminka ayantii dhowito waxaa caalamka Afrika caawiyey ninka taajirka shiiniska Alibaba, wixii Soomaaliya la isku siiyey dixamar baa laga dejiyey. Haddii ay wax xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka qudhaynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbanbaaninta inay iyaguna ay nagula shaqeeyaan oo aynu ku wada aynu ku wada shaqeyno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama marna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka uu sii adkaanayaayo. Hadda iminka Ethiopia waxaa la soo sheegay inay dhowr iyo afartan konton qof, sagaal iyo afartan qof baa xaalita la sheegayay in Ethiopia lagu hayo. Miisaanka ugu badanee boblashanka Ethiopia deegaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaaba organizer ah, ayaga waan la ballansanahay qaadlihii, inaynaan is-iriyin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marabaadkana de facto kalena uu iska yaalaayo bacdamaha shaqo la-aantu ay nagu badan tahay. Ganacsiga qura ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo, oo dadkan daqaadka iyo aad bay fara badan yihiin, mana helaynada inaynu samayno. Markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Ilahaas waxay u baahan tahay isku yara Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.